shirku wuxuu ku saabsanaa de arrimaha amniga xalay ciidanka amnigu waxay galeen hawlgal aan ay kula dagaalamayeen argagixisadii oo wada kala furatay oo markii qarixii iyo baskooladii iyo waxa ay dadka ku dhibi jireen iyo canshuurka qaadkii iyo taleefoonkii iyo mushkiladoodii iyo mobile furashadii iyo la soo xalliyay hadda khamradii u guuray oo iyagu khamrada wadanka keena oo cabtayda maalgeliya oo ka shaqeeya fowdada una fahmay halkaasi meel ayaan ku sii noolaan karaa inay tahay ayaa xalay ciidanku howlgal wuxuu ka galay xerada kabka magaalada gaalkacyo halkaas waxaa ka dhacay khasaaro nimankiina way baxsadeen cabtayda ahaa waana lagu raajoogay waa la soo qabanayaa hal askari ayaa ku dhintay oo booliis ah allah u naxariisto howlgal qiimo badan buu ku dhintay isaga oo munkar suulinaya ayuu askarigaas ku dhintay ilaahay jannaan uga rajaynaynaa qoyskiisii iyo ciidanka booliiska iyo dowladda puntland waxaanu ilaahay uga rajaynaa samir iyo imaan askarigaas magaciisa waxaa la oran jiray muxuudiin cabdi jaamac sheekeeye naxariista allah siiyo in dhalinyaro ah oo sarkaal dhalinyaro ah askari ah oo shaqeeya oo booliis u ahaa howlgal wanaagsanna ku dhintay waana la daba socdaa ciidankii ilaa iyo xuduudda etoobiya sii galeen ciidanka aan ka daba diray nimanka qayb ka midihi halkaasi u carareen waana xoojinaynaa howlgalkaas oo hadda ka horna ciidan baan u samaynay waana wadnaa waa ka nadiifinaynaa argagixisadii qaybtaa kale nagu sii waarimayaan ilaah ciidankiis qayb waxaa jirta dhibaatada dhulka jirta oo dhan iyo xaalufinta deegaanka oo dhan kowka ah waa niman kale cagafcagafley cagafcagafley maanta waxaan ka qaadanay go-aan iyagii baa mushkilad noqday number one horta cagafta oo dhan waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan oo dowladda hoose wax cagaf wadanka yaala iska diiwaan geliyaan xafiiska dowladda hoose berisa wax laga bilaabo wixii cagaf wataa inay tagaan oo iska diiwaan geliyaan labo cagafcagaflihii lagu qabto isaga oo aan warqad qofku dhulka u jeexayo uusan warqadii dhuljeexa dowladda hoose wadan waxaa laysugu darayaa ganaax cagafta la ganaaxo